wanaagsan akhyaartayna dhageysatay saacadda Afrika dabari waa 7:00 aroornimo oo go' ah waa maalin khamiis ah taariikhduna tahay 21 bisha December idaacadda subaxnimo qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xabsiga laga sii daayay madaxweyne Trump oo u dabaaldegay guushii ugu weyneed ee uu ka helo aqalka Kongreeska xildhibaanada dalka Uganda oo codeeyay arrin farxad gelisa madaxweynaha dalkaasi tacadiyada ka dhanka dumarka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo aad hoos ugu dhacay tirada dadka ku dhinta shilalka Kenya ka dhacay sanadkan oo sare u kacday marka la barbar dhigo sanadkii hore code Decemberka ilaa hadda waxaa ku dhimatay 180 qof 2016 sanad waxaa ku dhimatay 130 qof waxaa dhacday marmar cid idil oo u safraysay wadanka gudihiisa holiday ama wax u socdeen ay ku dhamaadaan waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan qodobkii ciyaaraha subax wanaagsan markale dhageystayaal barnaamijka waxaa soo saartay firdowse maxamed cilmi anigoo bashir nuur maxamed ayaa idinla socodsiin doona hase ahaatee aanu ku bilaabanno wararkii BBC da iyo xasan deeq cabdullaahi heybe maadsanid bushra ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa shaqadii ka cayrisay ku xigeenkeeda Damian Green waxayna weydiisatay inuu isacsilo kadib markii baaritaan rasmi ah lagu soo gabagabeeyay in uu ka been sheegay waxa uu ka og yahay muuqaalo cawra ah oo laga helay kombiyuutarkiisa shaqada balse waa uu diiday in uu wax qalada sameeyay wuxuu ka mid ahaa xulafada aadka ugu ay isugu dhow yihiin ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May baarlamaanka Uganda ayaa wadada u xaaray in madaxweyne Yoweri Museveni uu 73 jir ah in uu mar kale u tartamo madaxweynenimada xildhibaanada ayaa si aqlabiyada ugu codeeyay in meesha laga saaro xayiraadii da'da murashaxa madaxweynenimada oo ahay 75 sano waxayna dib u soo celiyeen in madaxweynuhu uu 2 jir oo kale xilka qaban karo Madaxweyne Trump ayaa u dabaaldegaya guushiisa ugu weyneyd ee uu uga soo hoyatay Kongreeska kadib markii uu aqalkaasi meel mariyay isbeddelkii ugu weynaa ee dhanka canshuuraha ee muddo 10 sano la sameeyo. Trump oo aad u maqsuusan ayaa sheegay in mar kale ay soo celinayaan maqaamkii Mareykanka. Laakiin xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo ka soo horjeeday ayaa sheegay in isbeddelkan intiisa badan uu u danaynayo dadka maalqabeenka. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in askari uu ka soo baxsaday Kuuriyada Waqooyi isagoo ka soo tallaabay aagga militariga ka caagan ee gacanka kala qaybiya. Bishii horena askari Kuuriyada Waqooyi ka tirsan ayaa dhowr jeer rasaas lagu dhuftay isaga oo u sii cararaya dhanka Kuuriyada Koonfureed. Cyril Ramaphosa oo hadda madaxa xisbiga ANC ee dalka Koonfur Afrika ayaa ballan qaaday in uu isku dhabar jabin doono xaqiiqinta siyaasad isbeddel weyn loogu sameeyay dhaqaalaha dalkaasi isagoo aamin dambe jeediyay khudbadiisa u horeysay tan iyo markii uu talada xisbigaasi la wareegay ayuu sheegay in uu ahamiyadda saari doono la dagaalanka musuqmaasuqa shaqo la'aanta iyo saboolnimada warkii dunidana waa naga intaas bishra maadsanid xasan dhageystayaal u diyaar garowba qaybaha kale ee barnaamijka wararka caalamka waan u soo noqon doonaa aanu ku bilowno Soomaaliya kadib kulamo badan oo ay yeesheen hoggaamiyasha dhaqanka siyaasiyiin iyo masuuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa xabsiga laga sii daayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu qarandumis yahay in Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in maanta uu mar kale ka soo hormuuqan doono maxkamadda si dacwadiisa loo dhageysto qadka telefoonka ee Muqdisho waxaa hadda si toos ah markaas ugu jira wariyaheena Ibrahim Maxamed Aadan Bushra xalay waqti dambe ayaa la sii daayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame weliba waqtigaasi wuxuu ku beegnaa waqtigii la weeraray ee gurigiisa 3 habeen ama 4 habeen koor 17-kii December dadaallo dheeraad ah oo ay sameeyeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo ayaa lagu sii daayay kulamo
joogtaha ayaa tan iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho kulanka ugu weyni waxa uu xarunta madaxtooyada ku dhaxmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug Maxamed Cabdiwaare iyo Axmed Cali Geel Xaf iyo odayaal 400 gaaray oo kamid ah odayaasha dhaqanka sidaas oo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabir Cabdi Maxamed ayaa ku lug lahaa wada hadalladaasi aakhirkii dambe Abdirahmaan Cabdishakuur waa la sii daayay waxana sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan isaga oo gacanta ka duuban aadna ugu faraxsan dowladda oo aan ila ku dhowdhow dowladda ayaa BBC da u sheegay in qodobada lagu sii daayay ay ka mid tahay in aanu warbaahinta ka hadli karin isla markaa in aanu dalka dhoofi karin sidaas oo kale inaanu qaban karin shirar siyaasadeed sidoo kale xildhibaane ku dhowdhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyana ka hadlaya arrintan oo barahooda bulshada ku qoray siidayntooda waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana aanay jirin wax damaanada oo lagu sii daayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur tan iyo markii la soo xiray maalintii Axada habeenkii Isniintu soo galeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho waxay ahayd xariga siyaasigaasi wararkii lagu qaaday gurigiisa ama howlgalkii laga fuliyay waxaa ku dhintay ugu yaraantii shan qof tan iyo markaasi waxa magaalada ka socday dadaallo iyadoo mar uu ka soo hor muuqday maxkamadda gobolka iyadoo garsooraha gobolka uu dalbaday inay cadeyn la timaado xeer ilaalinta cadeyntaas oo ku eegay shalay gelinkii dambe hayeeshe waxay maxkamadda dib ugu dhacday ilaa maanta 8da arurnimo ilaa hadda ma cadda in kiiskiisu uu sii socon doono oo maxkamadda sii socon doono maanta iyo in kale oo ay arrintu sidaasi ku dhamaatay bushra laakiin waxaan sugnaaba waa sida arrintani ay u sii socoto ilaa hadda dawladdu kama aanay hadal waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa kamid ah in warbaahinta dawladdu aanay soo hadal qaadin siidayntiisa tan iyo xalay markii la sii daayay dawladduna sidaas oo kale si rasmi ah uga maanay hadal marka laga reebo in xitaa sawirrada markii la sii daayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la geeyay guri odayda qamadiyadu ay ku sugnayeen in ay joogeen wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabir Cabdi Maxamed marka waxaan arkaynaa sida siidayntaas ay u dhacdo ma cadda hadda in damiin lagu sii daayay iyo in kiiskiisa ama dacwadiisu ay sii soconayso labadaasba war rasmiya oo laga hayo ma jirto inkastoo ilaahaas dowladda ku dhowdhow iyo ilaahaas isaga ku dhowdhow ay siyaabahaas iska soo horjeeda uga hadleen bushra Ibrahim aad baad u mahadsantahay wararkaasi wixii ka soo kordhana ee dhageystayaal waxaad kala socon doontaan idaacadaheena dambe ama barteena bbcsomali.com dhageystayaasha Facebook-ga aragtidooda inuu soo gudbiyay waxaa kamid ah MM Samatar waxa uu joogaa magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay aad ayaan u soo dhaweynayaa in la sii daayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayo dowladdu waxa ay ku jirtaa dagaal ay ilaamisay ka dhanka ah Al-Shabaab mana qaadi karto inay dagaal la gasho siyaasiyiinta mucaarad ka ah iyada ayaa maanta u baahan mucaarad iyo muxaafidba aad buu maasay dhageystaha si dhageystaha xiga waxa uu leeyahay maxamed cawil axmed oo jooga magaalada boosaaso runtii waa arin aad loogu farxo in siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur xabsiga laga sii daayo waxaana aan dowladda ka codsan lahaa uu leeyahay in cadeymo dheeraad loo raadiyo xukunka lagu eedeeyay in cabdiraxmaan waana in lagu qaadaa eedaha dowladda u soo jeedisay aad bay u maasay dhageystayaashaasi haatanna mareykanka Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku goodiyay in uu deeqaha ka jaran doono dalalka markaasi taageeray qaraarkii qaramada midoobay ee lagaga soo horjeeday in uu Qudus u aqoonsado caasimada Israel amurtaasi wararka ku saabsan waxa inoo soo koobaya Maxamed Haaji Xuseen Shiine Bishan horaanteedii ayuu Trump gaaray go'aankaasi iyada oo caalamka aad loogu dhaliilay waxay naga qaataan boqolaal milyan oo dollar iyo xataa balaayiin dollar haddana codkooda ayay nagu mucaaradayaan ayuu u sheegay saxafiyiinta waxa kale oo intaasi ku sii daray codkooda ha nagu mucaaradaan lacag badan baa noo baaqanaysa hadalkan ayaa yimid ka hor codaynta loo qaadayo qaraarka dhan ah in Qudus loo aqoonsado caasimadda Israa'iil ee uu qabanayo golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay qaraarkan qabyada ah ma xusayo Mareykanka balse waxa uu leeyahay go'aan kasta oo Qudus ku saabsan waa in meesha laga saaro bishan horaanteedii ayay safiirka Mareykanka u fadhiyay qaramada midoobay Nikki Haley uga digtay
دلالك حبناها كا إن مدحوين ترام ويدي سي إلي لو ذاكتو دلالك آن عدكو دسينين خميستا شينا عادة يؤمهات سيهي ورر صومالي داي عالم كاكالكو سابسان ايا ينوصو سعودة دي استيال ايها كفوغانينا راديوغا حالكني وا بي بي سي BBC واحد كهلي كرتا وراركي يوغو دنبيي اي صوماليا اي عالم كو دان مالين والبا Uganda inu aannu xildhibaanada dalka Uganda waxay si aqlabiyad ah ugu codiyeen inay meesha ka saaraan xadidaad da'da ee madaxweynaha taasi oo madaxweyne Yoweri Museveni u saamaxaysa inuu xilkaasi u tartamo markii lixaad waxay sidoo kale go'aansadeen in ay dib u soo celiyaan in madaxweynuhu laba jeer oo kaliya uu xilkaasi u tartami karo Kampala waxa warbixintan inooga soo dirtay Catherine Bayarhunga waatan Firdaws Maxamed المي وصول جيدسة إنك بدن سدح ميلود لبك مدى حلبا نضايا وعديي إن لبدلو دستورك شرعيقان عصوب أيا كاريقان إن مدحوين يوير موسيفني أوي دادي سكر ودافتايشن يتضباطن سنو هاتن مركي لحات حلقة قبان كرو دور حلبان أيا كو أماني حكم كيسا صدن كسنو وحاين الشيقين إنو إزبدل كسمية دقالها الدالك ونانبات كسو الضبالي ودن كان ومرهلكي يدقال سكي لبدا وقتي أيا قباشادا حلق madaxweyne ayaa dib loo soo celiyay taasi oo markii hore la laalay sanadkii 2005 balse dadka diidan ayaa sheegaya in marka la ay suurtagal tahay in meesha laga saaro xubnaha baarlamaanka ayaa sidoo kale u codeeyay in la kordhiyo muddada ay mudanayaasha baarlamaanka xilka hayn karaan taasi oo haatan ah 5 sano laga dhigo 7 sano talaabadan ayaa loo arkaa mid lagu dalaalayay xubnaha baarlamaanka si ay u meel mariyaan sharcigan waxa jiray dhawaanahan dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay Uganda kuwaasi oo lagu diidanaa in meesha laga saaro xadiditaanka da'da madaxweynaha ra'yi ururin la sameeyayna waxa ay muujisay in inta badan dadka Uganda ay ka soo horjeedaan talaabada uu baarlamaanku ku dhaqaaqay dawladda Uganda ayaa diidan saadaasha ra'yi ururintan waxa ayna sheegaysaa in dadtiro yar ay yihiin kuwa ka soo horjeedo Firdaws aad ayay u mahadsan tahay haatanna dib ugu laabanno Mareykanka dhageystayaal madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u dabaaldegaya isbeddelkii ugu weynaa ee dhanka canshuuraha ee muddo 10 sano ah ee kadib markii aqalka Kongreeska uu meel mariyay isbeddelkaasi Trump oo arintaasii u riyaaqsan ayaa yiri Mareykanka ayaan mar kale ka dhigeynaa mid heer sare ah laakiin xubnaha dimuqraadiga oo ka soo horjeeday isbeddelkan canshuurta ayaa ku doodaya in ay arintan ahmiyad u leedahay oo kaliya dadka maalqabeen وريها بي بي سي دا امريكان كا محمد حسين شيني ايا وربحنتم امور تأسيكو ايجيه madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa si aad ah uga maqsuuday sida ballaaran ee dib u habaynta loogu sameeyay canshuuraha waddanka Mareykanka kadib markii Kongreeska Mareykanku si kama dambaysa u ku meelmariyay sharcigaasi si kasta oo ay xubnaha xisbiga dimuqraadigu ay u naqdiyeen waxa uu noqonayaa isbeddelkii ugu weynaa ee lagu sameeyo hanaanka canshuuraha waddanka Mareykanka muddo dhan 30 sanadood kulan dabaaldega oo lagu qabtay aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka ayna ka soo qayb galeen xubnaha ka tirsan xisbiga jamhuurigu ayuu madaxweynuhu uga mahadceliyay kaalintii ay ka ciyaareen meelmarinta sharcigaasi thank you everybody very much and waxaan aad ugu mahadcelinayaa qof kasta oo ka mid ah dadkan sida weyn uga shaqeeyay qorshahan waxay ahayd arrin qibrad weyn noo ah arrintan oo kale lama sameeyin muddo 34 sano ah waana wax wanaagsan in aan rekordkaasi jabinay waa dhimistii ugu weyneed ee lagu sameeyo canshuuraha dalkeena waana wax muhiim ah and reform but tax cut really something special madaxweyne Trump waxa uu rajaynayaa inuu saxiixo sharcigan oo ah guushii ugu weyneed ee uu ka gaaro dhinaca sharci dejinta maalmaha soo socda sharcigan cusub waxa uu ka dhimi doonaa canshuuraha shirkadaha waaweyn iyo dadka maalqabeenka ah halka uu siinayo arrin aan kala cadayn oo si ku meel gaara culayska uga yareyn doonta dadka ku jira dabaqada shaqaalaha odaynta ka hor gabadha madaxda u ah xisbiga looga tiro badan yahay Kongreeska ee dimuqraadiga Nancy Pelosi waxa ay ku eedaysay xubnaha xisbiga jamhuuriga waxa ay ugu yeedhay xishood la'aanta ay ku dhacayaan kumanaanka kun ee Mareykanka ah
They cheered a bill that will raise taxes on 86 million middle-class families. Waxa ay ku farxeen sharci kordhinaya canshuuraha 68 milyan oo qoys oo dabaqada dhexe ah 38% canshuurahana ka dhimaya maalqabeenada. Waxa ceeb ah in jamhuuriyiinta ay ku faraxsanaayeen in carruurta dalkan ay mustaqbalka ka hadlayaan oo ay dhacaan dadka dabaqada dhexe ah si ay u abaalmariyaan dadka maalqabeenka ah. Marka guusha jamhuuriyiinta ayaa culays badan saaraysa dabaqada dhexe, waxa ayna faa'iido u tahay dadka awooda leh. The American middle class to benefit the powerful and the privileged. Sidoo kale xildhibaanka ka tirsan Kongreeska Mareykanka ee xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo doorto gobolka Georgia John Lewis ayaa ugu yeeray xubnaha jamhuurigu inay eegaan dadka mudaharaadaya oo ay ku jiraan buu yiri qoysaska carruurta xanuunsan wata kuwaas oo ka qayb qaatay mudaharaadkii xalay ee looga soo horjeeday sharciga cusub meelmarintiisa. Yesterday taxpayers stood up. Shalay dadka canshuurta bixiya waxay si weyn uga soo horjeesteen jamhuuriyiinta doonaya in ay jeebka u buuxiyaan dadka fangareeya qaab kasta oo ay sidaa ku samayn karaanba. Mudane guddoomiye, ma aadan dhageysan cabashada iyo xanuunka ay muujinayaan dadkaasi. Waxaad dhagaha iyo indhaha ka xiratay rajada iyo himilada ay qabaan. Hindise sharciyaadkan waa mid wejigabax iyo ceeb weyn nagu ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad la safataan shacabka, taariikhdana meel wanaagsan ka gashaan oo aad horjoogsataan hindisahan. Maruu ku qaabilay madaxda xisbiga jamhuuriga aqalka cad waxa uu sheegay madaxweyne Trump in arrintan ay ahaan doonto maalin weyn marka ay dadku dib u eegaan waddankeena. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC Minneapolis. Halkaan nagala socotaan dhageystayaal, waa BBC. Wahgaag en haatanna Kenya. Dalka Kenya sanadkan waxa la sheegay in dad gaaraya 180 qof ay ku dhinteen shilalka wadooyinka, taasi oo marka loo eego sanadkii hore ka badan. Shilalka ayaa waxay inta badan dhacaan xilliyadan oo kale dhamaadka sanadka, maadaama dad badan ay u safraan deegaanadoodii si ay uga qayb qaataan dabaaldegga ciidda Masiixiga. Sihayaha wasaaradda amniga ee dalka Kenya, Fred Matiang'i, ayaa sheegay in ay shatiyada kala laaban doonaan dhammaan dugsiyada lagu barto wadidda baabuurta. Haddaba waxa sababa in dhammaadka sanadka uu bato shilalka wadooyinka ayaanu ka wareysanay Maxamed Cumar Cabdullaahi oo ka tirsan waaxda badqabka gaadiidka Kenya, wuxuuna u waramay Bashiir Maxamed Cato. December inta badan wadanka horta oo qaybo fara badan uu leeyahay waxaa jira wax loo yaqaan up country oo bishan December ay dadka ay aadaan oo hadda waa holiday. 1 December-ka ilaa hadda waxaa ku dhimatay 180 qof ayaa ku dhimatay maashil baawuraha ka dhaca wadankan. 2016 sanad waxaa ku dhimatay 130 qof ayaa ku dhimatay, marka waxay ku tusaysaa ilaa 100 qof ay ka sii badan tahay statistics ka ku dhimatay last year. Qof naftiisa meesha ku waayay wax khasaaro ka weyn ma laha. Dadkaas waxay ka dhasheen ay ka dhasheen family ay ka dhasheen, waxaa dhacda marmar ciddii dhil oo u safraysay wadanka gudihiisa u safraysay holiday ama wax u socdeen ay ku dhamaadaan, marka uu waxbaba kasoo hari waayo si ay waheed family dan ay ku dhamaadaan. Laakiin dadka qaar waxay yiraahdaan sababaha ugu waaweyn ee keena shilalka xilligan waxaa ka mid ah darawallada oo cabsan oo aan wax tallaabo ahna laga qaadan, marka bal taasi ka waran arrinta way jirtaa. Darawalinta keli ma aha waxa oo ama shil keeno ama dhib geysto markay imaato xagga wadada, waxyaalo fara badan jira oo speedka wuxuu keenaa ayadana way keentaa dhibkaas speed qofka waxduu u socdo ilaa 160 uu ku socdo, marka way ku adkaanaysaa baabuurka inuu kontrolo ama wadada uu soo galo xawayaan uu soo galo way adkaanaysaa. Midda kale ee ayadana dhibka taagan waxaa waaye overtaking, baabuurada meel xun lagu overtagareynayo oo iska jiraynin baabuur kale inuu soo socdo oncoming vehicles, marka waxaa dhacaysaa inay noqoto head on collision, marka saasay accident ayadana ku dhacaysa. Waa midda labaad. Qodobka kale ee saddexaad waxaa waaye wax la dhaha lane discipline-ka, waxaa la dhahaa adiga oo leenkaaga ama meeshii la rabo wadada inaad uga socoto aad ka gudubto aad gasho dhinaca kale ugu talagelin. Ma la garanayaa marka meelaha ugu badan ee shilalka ka dhacaan oo dadka inta badan ay ku dhintaan? Wasaaradda gaadiidka iyo qolooyinka loo yaqaano National Transport and Safety Authority iyo booliska waxaa jira waxay soo bixiyeen report
yeeso bixiyeen oo ay sheegeen meelaha aad uga dhacaan inay tahay Nakuru, Naivasha ilaa wadada Nairobi, Thika, Kisumu, Melo iyo qano Sagana intaas oo ay meesha badan ka dhacaan shilka Sachangwan meel area la moolo. Dawladdu waxay dhawaan sheegtay inay shatiyadii kala laawaneyso dugsiyada lagu barto wadada baawurta, marka arintaas maxay soo kordhinaysaa way kula tahay? Taasi waxa ay soo kordhinay meesha ka bilaabaneysa meeshaas waa maxal waxa dhacdaa inay kuulada driving license ka ay bixiyaan license ka ruuxi oo wali si fiican u baranin baabuurka ama qaadanin waxyaalihii loo baahnaa. Haddii tahay baabuur weyn inuu wada soo si fiican wax u baranin inii la siiyo license, oo maadaama intii lacag laga qabsiiro masuq ah lagu bixiyo license ka, hadhow dambe intuu wadada galo uu dad dhib u geysto. Ugu dambeyntii, marka adigu maadaama tahay sarkaal ka tirsan waaxda qaabilsan badqabka gaadiidka, maxaa tallaabo ilaa iminkaad qaadeen oo lagu yareynayo shilalkani? Waxaa la rabaa ala baabuur inuu laba darawa lagu warta la rabaa. Marka ay uu dara ogsifo kale uu qaado maximum of 8 hours. Midda kale sida aan ku jeedinayo waxaa waaye, hadda waa reportka asaga hadda aan ku sheegay wuxuu soo saaray inay wadooyinka la habeyn doono, wax laga bedeli doono oo pumps iyo waxyaalo fara badan laga bedeli doono sanadkan cusuban ee soo socda laga bedeli doono. Intaas ayada midda kale ka sii dhan waxay tahay enforcementka wadanka idil la xoojin doono, oo NTSA iyo qolada booliska isku xiran enforcementka ay xoojin doonto, iyo shaqada laga hayo wadada inaan isku dayno inaan meel walba oo ama highway ama ay ka dhaci jireen accidentada ilaa iyo sanadka cusuban aan si khaas ah u monitor gareyno insha Allah. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdullaahi oo ka tirsan waaxda badqabka gaadiidka Kenya oo uu warramiyey wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Haadso. Ina haatana ciyaarihii Maxamed ayaa diyaar u ah. Maxamed, waxaan la socday in Manchester laga raayay, adeena aad ugu faraxsan tahay. Hay waa maasan tahay Bushra, in soo xwanaagsan dhageystayaal. Xalay waxaa dhacay kulamo aad u xiiso badan oo ka tirsan koobka yar ee EFL-ka ama Carabao Cup. En kooxda aadka u yar ee ka dhisha horyaalka heerka labaad ee Bristol City ayaa afka ciidda u dartay Manchester United, waxaana ay uga adkaatay 2-1. Goolka guusha ee Bristol City waxaa ciyaarta oo sii dhamaanaysa u dhaliyay Corey Smith. Smith chips it on to Matty Taylor, chips it in. Corey Smith chips it down. Manchester United ayaa sida uga hartay kaabkaasi yar. Chelsea-na waxa ay ayadana 2-1 uga adkaatay kooxda AFC Bournemouth. Goolka guushana ayna waxa ay dhalisay ciyaartii oo si dhamaad ah waxaana u dhaliyay Alvaro Morata. Hazard in for Chelsea. Oh, look at this. Morata. And Morata scored. Can you believe it? Chelsea are going through. Alvaro Morata pokes in. Bournemouth were ahead for less than a minute. Nus dhamaadka koobkaasi Carabao waxa isugu soo haray kooxaha Manchester City, Bristol City, Chelsea iyo Arsenal. Isku adkooda ayaa la sameeyay. Manchester City waxa ay gurigeeda ku martigelin doontaa Bristol City, halka Chelsea iyo Arsenalna ay wada dheeli doonaan. Bushra, aad baad u mahadsantahay. In Maxamed haatana jigjiga, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegay inuu hoos u dhacay tacadiyada loo geysto dumarka ee deegaanadaasi marka loo eego waayihii hore. Inta badan arintaasi oo lagu xalin jiray xeer dhaqameed ay hay-adaha in u dooda xuquuqda dumarka walaac ka mujiyeen, haddaba tacadiyada dumarka loo geysto iyo heerka uu deegaanadaasi ka marayo ayuu wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam waxa uu ka wareystay in Faadumo Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xafiiska arrimaha dumarka iyo caruurta ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Tacadiyadaha dumarka marka maaragtay ereyga lagu dhawaaqo wuxuu saameynayaa meelo fara badan. Waa dhammaan dhibaatooyinka loo geysto haweenka ayuu koobayaa. Waxaa ka mid ah sidaan u naqaano oo deegaankeena ku badnaan jirtay gudniinka gabdhaha oo kale, waxaa ku jira kufsiga, waxaa ku jira guurka degdega ah, waxaa ku jira guurka aan da'diisa maaragtay ilaalin oo gabar yar oo dhalinyara loo dhisayo qof weyn oo ka daaweyn aad uga daaweyn. Waxaa ku jira maaragtay xoogga caruurta gabdhaha yaryar oo si xun loo isticmaalo, waxaa ku jira dumaasha khasabka ah. Arrimahan aad ka shanqadhisay deegaankeena qaar baa dhaqan u leh sida guurka degdega oo kale, marka dacatiyada idinku aad wax ka qabtaan waa maxay?
ان deegaankeen waxa ku badan hadda marka la fiiriyo gacan qaadka oo kala ku badan in aflagaadada ku badan munaasibka ahayn oo gabdhaha munaasibka ku ahayn in dhalinyarada marka gabdhuhu iskuulka u socdaan oo kale in maarta la jiidjiido ama loo gafaa ku macnaha waxyaabaha hadda ku si dambeeyay mooyaan sidii guurkii degdeg ahaa oo kale in aad ban hadda uga fiicanahay waxaan kale ka fiicanahay ilbaxnimada maaragtay aan wax fahannay oo la qaatay tababaro kala duwan wacyi gelin farabadan abaabul dhanka haweenka iyo dhalinyarada oo farabadan markii la sameeyay ka dib deegaanka guud ahaanba waxa aad ugu yaraaday gabdhahi maaragtay la tolayay ama la jirkooda la jirjiray xubanka taranka hadda waxa yar sii dambeeya waxyaabahan maaragtay dhalinyarada kooban mooyaane waxyaabihii maaragtay ahaa sida waxa la yiraahdo guurki degdeg ahaa kufsigii gudniinka fircooniga ahaa waxyaabaha noocaas ah hadda dumaashi iyo shaygii la oran jiray xiskeysankiiba aad u yaraadeen waa tahay faadwa bal arrimahaad ka shanqadisay ee dacitiyada dumarka aad u taqaanaan xagaad ku xalisaan ma waxaad ku xalisaan dhinac dawladeed mise dhinac dhaqan Soomaali ahaan waxa weeyaan horta wax tacadiyada oo qof loo geystay waxa weeyaan anagu horta dhaqan baan leenahay dhaqankeena Soomaalidu wuxuu ahaa wixii gabar uu wiil gaarsiiyo in odayaal iyo qoys iyo laga wada hadlo taa hadda way ka gudubtay waxay dadkeenu fahmeen maxkamadaha madaniga oo furan kuwii shariicada oo furan in meel lagu kala baxaa ay jirto xarumo booliis oo maartay dambi ka hortagii iyo markuu dambi dhaco ka bacdiba talaabada maartu ku haboon qaata xeerarinta garsoorkii ayaa la fahmay sareenta sharciga maadaama marka ay ka jirto ee dhamaan deegaankeena waxaan markaan ogaanay arintaa inay dhacday oo gudbinaa meesha ay qusayso hadii ay maaragtay booliska ay tahay oo maaragtay ay tahay wanjal ama wixii ay dambi noqoto criminal noqoto in booliski baa la wareega ka bacdi dambigi baara ka bacdi xeer ilaalinta la wareega dadka magaalooyinka ka fogfog baadiyaha degan ee arrimahan oo kale ay qabsadaan soo kuma xaliyaan arrimo dhaqan kulli dhaqanki wuu suuray ma oran karo oo boqolkiiba boqol dhaqankeeni wuu suuray ma oran karo laakiin waxaa jirta inta badan oo intii maartaan sharciga la fahmin maadaama deegaanka in badan ka soo shaqeeyay waxaan xasuusnaa xilli lagu xallin jiray gabadhii hadii wiilkii maartay ama u kufsaday ama dib u geystay aan gabadha wiilka u dhisno aan reerka isu maasaalaxayno aan ma aragtay aan arrinkii qarinno iyo qoyskii gabadhu ka dhalatay oo isaguna oran jiray ceebtayda si aan u soo saaray gabadhaydii hadii la kufsaday waxaaba ii dhaantay inaan wixii qariyo oon dado oo sidaa aan reerkii kula xaalno wiilkooda wax geystay waqtiga way jiri jirtay laakiin hadda wallaahi ma filayo sababtoo ah meel walba waxaa ka furan maxkamadihii iyo hay-adihi sharciga ka hirgalay marka ma filayo in hadda qoys lagu xaliyo arrinta ugu badan deegaankan ee hadda la odhan karo dacdiyada dumarka arrintaas ugu daran waa maxay waa gacan qaadka sidaan kuu sheegayba sababtoo ah arrimaha noo yimaada ee maaragtay cabashooyinku ka yimaadaan inta badan waa gabdhaha xaaska ee loo gacan qaadayo taasi waxay ahayd Fadma Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xafiiska arrimaha dumarka iyo caruurta ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo u warramaysay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam qaarkiina haddana ugu soo biiray dhageystayaal wararkii ugu waaweynaa ee aad idaacadda dadkii idinka horreeyay dhageysteen waxaa ka mid ahaa kadib kulamo badan oo ay yeesheen hoggaamiyeyaasha dhaqanka siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa waxa xabsiga in laga sii daayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu qaran dumis yahay Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in maanta uu mar kale ka soo hormuuqan doono maxkamadda si dacwadiisa loo dhageysto idaacaddii oo ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi anigoo Bashaar Nuur Maxamed ahna aan gala socodsiinayay dhageystayaal wanaag intaas BBC ayad ka dhageysanayseen dhammaan baaxadda BBC oo isku duubana waxay idin leeyihiin wadku hadsantiin dhageysigeena.